halkankii hiiraan uu hirgal heer kasto yahay halyaayay hal door oo ku cay hore naftoodiye gudoomiyaha hol kara hawshina waday hoggaamiye Cali Jeeto waan imu hadalka hooseeyne hawlgalka ugu horeeyay harqabo feerfeer waa tii aan gaarnay goor habeen bare hawlgaradii ma tabaan waatan hore u sii gaarnay hawaar qaba shabaab cumaad waa tii lagu halaagsiiyay hubey iyo ciyaar waa tii aan ku imu tilinka celiye dad u hamuun qaba hilibka kiisa buku rawaati ay ku heleen goor habeen bare hees iyo teedan waa tii ay tageen goor habeen bare horumarni isgaarsiineed waa tii ay jireen heer kasta ay tahay hoobiye waa tii ila dhiceen ceelashii ay wada habaasmeen hooyooyin iyo baabuur afar dood waa tii ay ku gubeen goor habeen bare dhagax waa tii u hoobteen ay kala habaabeen cilmi hagar hoos waa tii uu ka soo galay hawdku ubigaay booca waa tii lagu hantii howlgal nabadeed cilmi hagar halgan waa tii uu dhex maray boqol halyaayiin abaare waa tii lagu helay hilibkooda hadda loo dhigay yicibo waa tii ay ka hoobteen wada hayaameen haraadigii haraadigoodii beeryabaal waa tii aan ku helay goor habeen bare hubka waa tii aan ka dhigan hoobiyaha iyo suuga howlkar qaran tarde waa tii looga hantiyey heer kastay tahay ceel hareeri waa tii lagu helay wada halaagmeen shabaabkii hiiraan ku soo duulay hoobiyaha soo qaatay hubka goortii aan qaadanay kala hayaameen halbuulaha markii laga jaray kalena hadeene guusha waan haysanaa sida hubaashiiya hiiraa inaan laynu hadal ka taagnayn guushana kama aan helin hoosa geedahay halyaayaha kacay u hore naftoodiiye hubku culus inaan iibino waa sida xaqiiqaay hareeraha hiiraa inaan geyno waa sida hubaashiiye cadowga hiiraan soo hamiyey waa in lagu hujuumaayey shabaabka hiiraan soo hamiyey halis macaa haysto waxaan u mahadcelinaa marka madaxda qaranka dhammaan heer kasta ay tahay waxaan leeyahay howlgalka gobolkii nagala qayb qaadatay dhammaantood way mahadsan yihiin si saraakiil ciidan siyaasiyiin ay u leeyihiin ummadda soomaaliyeedna waxaan leeyahay cadowga ummadda meel kasta ay joogto waa inay u midoobaan in la iska saarana qof kasta wax iska saara insha allah bilahi kariim waana guuleysanaynaa macaawisleyda waxaan leeyahay halgankii aad wadeen iyo hawshii insha allah waad ku guuleysateen hana ka fadhiisanaha ka seexanahe meel kasta cadowgaas ummadda soomaaliyeed ku dhibaataynaha looga daba tago hana la iska celiyo.